Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maanta waxaan leenahay YouTube kan subscribe, like, share intaba soo dhiga baan idin leeyahay. Xariif Markansan oo ambalaas wada ayaa wuxuu ka soo qaaday goob dagaal ka dhacay 15 qof oo meeda. Markuu dhex sii socday ayaa waxaa soo gashay idaacaddii duurnimo ee BBC-da. Waxay tiri halkaan naga dhageysanaysaan waa bbcsomali.com mawjadaha gaagaaban iyo kuwa dhaadheer. Warka naga duurnimo qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a goob dagaal ka dhacay oo ay ku dhinteen 15 qof. Markuu qodobkaas maqlay buntuu ambalaasi istaajiyey oo daaqada furay buu dadkii wuxuu ku yidhi meydka ahaa. Waryaaya, BBC-da ayaa idin fashishay 15 qof oo nool ha iga soo degaan.